hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa agab dhanka waxbarashada ka saacidaya gudoonsiisay ardayda dufcada labaad ee deeqda waxbarasho ka helay shirkadda Hormuud. Munaasabadda ardayda lagu gudoonsiinayay agabkan oo ah laptopyo loogu talagalay ardayda fursadda u helay barnaamijka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu qabtay xarunta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 30 arday oo wax ka barta 12 jaamacadood ee dalka ayaa nasiib u helay in la siiyo agabkan oo ay bixisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Gudoomiye ku xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibrahim Cilmi oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ardayda lagu gudoonsiinayay agabka waxbarasho ayaa ka hadlay deeqda waxbarasho oo ay Hormuud siisay ardayda maanta lagu gudoonsiiyay laptopyada. Maanta maalin kale oo runtii farxad leh, maalin kale oo maartay galayso taariikhda. Hormuud Salaam Foundation waa markii labaad arday ay ka bixinayso deeq waxbarasho. Ardadaasoo maaragtay soo maray nidaamka imtixaanaadka kadibna jaamacadkii galay. Intaas kadib Hormuud Salaam waxay sameysaa arday walba markii laga bixiso fiiga waxbarashada in laptop la siiyo. Marka maanta waa maalintii maaragtay runtii laptopka. Marka waxaan rajaynaynaa marka in ardayda iyo waalidiintaba ay maaragtay ka faa'iidaystaan barnaamijkan oo runtii Hormuud Salaam Foundation ay ugu talagashay in bulshada gaar ahaan aqoonyahanka ee runtii ay maaragtay ku horumariso. Saala socotaana 2 sano ayuu maaragtay hadda barnaamijkan marayaa. Jaamacado ilaa 11 ah ayaa runtii ka faa'iidaystay oo arday gaarisa 60 arday yacni qaybsaday oo maaragtay nasiib u helay inay ardaas ay dhigtaan. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan ayaa sheegay in deeqda waxbarasho loogu talagalay in la soo saaro dadkii dalkan mustaqbalka wax u tari lahaa, waxaana uu kula dardaarmay ardayda in waqtigooda iyo nasiibkooda ay ka faa'iidaystaan oo ay ka natiijo keenaan waxbarashadooda, isla markaana ay dib u milicsadaan juhdiga waalidiintooda ay ku soo bixiyeen. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay sameyn doonaan wacyigelin iyo tababaro xilliyada fasaxa ardayda, taasi oo looga faa'iideynayo ardayda in sare loogu qaado graadkooda, isagoo hoosta ka xariiqay in howlaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay sal u yihiin horumarinta dalka. Maxaa waaye in mas-uuliyadda naga saaran ummaddeena ee dalkeena wax suurageli kara aan gacan ka geysan. Waxaa markaa mas-uuliyad taalimid aan rabnaa inay qaadaan ardaydiinan iyo waalidka intaba, inaad ogaataan marka mas-uuliyaddaas in ay nagu wada noqoto mas-uuliyad wadareed. Haddii marka aad adinka aad wanaagsanaataan, wax barataan, aad noqotaan dad dalkan iyo dadkan wax u tara anfaca, annaga waxaan joognaa guul, waalidiintiinan waxay joogaan guul. Marka aad marka waxay muhiim u tahay inaad mas-uuliyaddaas aad maskaxdiina gelisaan. Hadda Kenya iyo meelo badan Soomaali maalgashteen Soomaa, hal sar ee Hormuud maalgelisa kuma yaal meelahaas, laakiin waxaa dil dhisaa oo la maalgeliya wadankan. Barnaamijyada iyo programmada ee Hormuud ay sameynaysan waxaa sal u ah dhowr ujeedo. Ka mid ah kow, in shaqo la abuuro, in wadankan dib loo dhiso, isla markaa dib u dhis wadankan mataqaana qeyb laga noqdo, iyo in wadanka la maalgeliyo inta meelka la maalgelin lahaa. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardaydii heshay agabka waxbarasho ayaa ka mahadceliyey fursadan ay siisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyagoo tilmaamay in ay dhammaystiran tahay habsami u socodka waxbarashadooda. Bismillaah, anigoo magacayga ah Bahja Maxamed Axmed oo ka mid ah ardayda ku guuleysatay Hormuud Salaam Foundation oo maanta halkan nalagu wacay in nala gudoomsiiyo laptops jaamacadda dhigtana waa ummadda kuliyadda Islamic Studies ama Shariica. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo aad iyo aad nooga caawisay dhan kasta, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin, waxaana maanta ay nu gudoonsiisay hadiyad aad u qaali ah oo ah laptopkaasoo naga caawi kara dhan kasta iyo waxbarashada, oo aan inta badan waxbarashadii oo ay naga damaanad qaatay, gaar ahaan waxbarasho dhan kasta oo dhanka ah jaamacadda. Marka laptopkan wuxuu naga caawi karaa dhan kasta,
وحنا آدي آدوم هالعين ليها هرمود سلام فونديشن وحليها الله إذا قرب إذا لا قرب قالوا جزاك الله خير الجزاء. معي هو يوسف علي عبد الكريم وحنا كميت هاي أرضية اللي جامعة الماس رون مركه وحنا أمهد علينا يا الله سبحانه وتعالى خالق وفادر السماوات والأرض وما أنتوا حبرشتن ونن نمعي ونمعذ يسمانت أكون الله نينو مرك اللوات وحنا أمهد علينا يا هرمود سلام فونديشن oo hore noo siisay min wax barasho soo kala maantana ku doosiisay laptop iyo qali ah waxaan u mahadcelinayaa hormud aad iyo aad ayaa u mahadsantiina leeyahay run ahaantii laptopidan faa'iidooyin badan ayay noo leeyeen ilaahay baa horta mahad iska leh dadka muslimiinta ay markay meel isugu yimaadaan waxa la rabaa inay ilaahay ku mahadiyaan dabeedna waxa la rabaa inay rasuulkiisa ku salliyaan sallallahu alayhi wa sallam ka badina ay amuri ayagu ay lahaayeen ay u baxaan in marka koowaad waxaan ka mahadcelinaynaa aniga horta waxa la yiraahdaa Cabdiqaadir Taali Axmed baa la yiraahdaa waxaan ka socdaa ardaygaas gadaashina taagan oo Yaqub Cabdiqaadir Taali la yiraahdaa ana biisahay saasan uga soo qayb galay in casuumaadana la iga yeeray marka koowaad waxaan horta ka mahadcelinayaa Alleena abuurtay mahad dhamaanteed ka badina waxaan ka mahadcelinayaa casuumaad iyo qaabka uu dhacday iyo shirkadan sida ay isku taxalujisay ama ay isu xilqaantay in waxa fiicnaan lahayd horta ana isleeyahay in dadku ay fahmaan ujeedka iyo nidaamka iyo fikirka ka dambeeya in dadka wax la baro horta waxaan ka ambalyeynaynaa insha Allahu ta'ala shirkadan iyo wax ka soo shaqeeyay iyo barnaamijkan Ilaahay wuxuu dhaw barakeeyo ee dadkii muxsiniinta la baxayna Allah u barakeeyo waa sanadkii labaad oo hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay siisoo deeq waxbarasho iyo agab noocan oo kala iyadoo sanadii 2019 ilaa 30 arday ay ka faa'iideysteen Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho.